ريزو وزارة كحجين كدل كمودن مهدي محمد قوليد خضر أيادا فري مناسبة بلارن ووزارة حنانة حولها درتي دا قايد بوجه الجريسي حولها دولة الصومالية ودو فنجرت ودك السعودية العربية إسلام مركزنا يستاجي وحي كدم بي سنة كيلا بكون يلحية طبعا وزارة حنانة حولها وهو جامن أي وزير كوزارة داسي مودن محمد آدم معلن أي صدح دي بلودة ودن بي يتدال بدن قليه سيد اللو سوعلين لها سوقي اوينا اي دولة صومالية ودو فين جرتي حولها مناسبة دا وحا قوب جوغها وزيرا كترسن دولة دا بهذا حرف اللي دا عافيمات كو حولها اي روكتا قناعسي قيد الكا اغا سمه قودة وزارة حنانة حولها مودن محمد عمر نور أي واربحون قودك بيحيه دا فرك مناسبة دا دا الذي اوفي عنا وحالة سميه سيد حدي بلود حد اوغو دنبيسي سيد دي بلوغو فرو een waxa ku maadsan wasiirka wasiir maxamed soomaali oo runtii go'aan qaatay isla markaasna ka dhabeeyay barnaamijka een sidoo u yimid wasiirka waa saddexdii bilood aan isla joogno diirada wuxuu saaray in xoolaha soomaali dib loo furo alxamdulillaah waana ku guuleysanay in la furo waa tan maanta aan u gala joogno وزيرك وزارة حنانة حولها ديرتي يداق مدن محمد آدم معلن أيا كهضلي مددي أي كوقاتي سعلنت مشروعا وبرشدة الصومالية باهي وين قبتي ومالين كوين قلوبتنا ومالين كوين حلالي ذا يري قراغة الصومالية ما أنت أو أن أفر لنه شاعنت ديب أفريدة لوفك حولها الصومالية بقرطوية السعودية العربية oo shantii sano ee la soo dhaafay naga xirna waxa sidoo kale si adag halkaan uga sheegaya ururo ama NGO iyo wixii rabaa lagu sheegaa ama hay'ad caalami ah oo dalka joogo oo iska sheegaya oo dhahaya dalka areas waxa ka dhashay cudur ama cudur noocaas ah dhashay oo baahinaya ayaga oo dana gaar kale horena waa uga hadalnay haddana waa ka hadlaynaa wasaarad wax kale ay qabanaysaa male indheeda dadkaasi ku maqan yihiin waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo maadaama hawshan saddexdii bilay ugu dambeysay habeenii maalin aan ka shaqeynaynay garbaheyga aniga iyo wasiir ku xigeenkaba oo saddexda bilba meeshii wada joognay oo labadeenaba cusub iyo tiimkii nala shaqeynayay shaqaalaha xirfadleyda ganacsatada qaar ka mid ah wasiirada oo ka mid yahay wasiirka maaliyadda ayaa dhankooda uga mahadnaqay wasaaradda xanaanada xoolaha soo celinta suuqan oo ka mid ah ilaha dhaqaalaha ee dalka insha allah tacaala waqti baan gaari doonaa xoolaheena oo hiliba oo habaysan yaa abdiraxmaan galaambeeyo ay arrimaha sameeyaan oo dabeetana adduunka loo dhoofiyo meel walba loo dhoofiyo ayaan gaari doonaa shaqadeedana runtii ee aan haynaa aad baan kaaga mahadcelinayaa wasiir shaqo wanaagsan baad qabatay أنا أقول لك عشان وزارة إحنا حلا وحن كلا كمل شغالين إن هدنا هول بدنا كسوة تاعز ودنا كان عرف ذي اللي هو بيري لها عرف كاس وكيد يبغى وين لوس ميو حلونا أي هلا وحي عنان مركز هذا قالوا إن وحن سيدو كلا تعلان لها إن آدوا مهد عليه دولة السعودية ولا لها أنا ورنتي أيقونا سفي عن وزارة نقل شقي نون فرصة دهنا نسيي Soomaalidu inta badan dawan isugu nahay wax isku tiraya reeguura markii inta badan reeguura ay tahayna wax garan karta nolosha inay ku xiran tahay xoolaha haddana migi kuma xidnee waxay saameynaysaa magaalada ay saameynaysaa ka anoo ku hadlaya magaca wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeedba waxaan leeyahay intii ka soo shaqeysay ugu horeeyay wasiirku iyo wasaaraddiisa iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya hambalyo ayaan leeyahay guul baan u rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar doodaasi mar walba waa taagnayd guusheedii maanta marka tiim kubadda cagta ciyaaraya ay jiraan goolkii in la dhaliyo lagu dhow yahay dardar cusub si loo galiyaa la bedela marka number 10 kiiba la bedelay balse goolka aanu dhalino madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu goolkii ugu dambeeyay maxamed soomaali ayaa dhaliyay oo nasiib u helay waxaan leenahay hambal iyo wasiir dhoofinta xoolaha ayaa ka mid ah ilaha dhaqaalaha ee ugu muhiimsan ee dalku leeyahay sacuudiguna waxa uu ahaa suuqii u weynaa ee dowladda soomaaliya u dhoofin jirtay xoolaha xamse raadiyo warbaahinta qaranka muqdisho.